xumad loogu yeeray oo muuqday inuu yahay nooc kaneecada danka feefa ayaa magaalada Hargeysa mudan gudoon iyo mudan ayaa aad uga jira. Waxa uu ka dhashaa qaniinyada kaneecada oo iyaduna kasii dhalanaysaa biyaha urursamay meelaha intii roob gudahayeen meelaha biyo mareenka fadhiistay. Xanuun xumad loogu yeeray oo muuqday inuu yahay nooca kaneecada danka feefa ayaa magaalada Hargeysa mudan gudoon iyo mudan ayaa aad uga jira. Wuxuu muuqda xanuunkaasi inuu inta badan guryaha Hargeysa gaadhay. Waxa uu ka dhashaa qaniinyada kaneecada oo iyaduna kasii dhalanaysaa biyaha urursamay meelaha intii roob gudahayeen meelaha biyo mareenka fadhiistay. Biriishka Hargeysa hoostiisa oo dowladda hoose ugu talagashay biyuhuna ciidda qabtaan ayaa ka mid a meelaha ay biyahaasi fadhiisteen ee kaneecadu faafisay. Saddex dhaamo waaweyn bay magaalada Hargeysa leedahay, dhammaantood lama buufin oo lagama hawlgelin. Mudane gudoon iyo mudan ayaa xanuunkan ugu sii faafayaa. Waxaana u muuqdaa inuu xitaa kasii gudbayo magaalada Hargeysa gobollada kale usii gudbayo. Waxaan soo jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu inay la kulmaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kadibna golaha weynaha ay warbixin kusoo celiyaan. Xataa qiimihii qalabka daawooyinka iyo qalabka daawooyinkuba mudane gudoon iyo mudan ayaa uu qaaliyoobay. Tusaalan xabadda kaanoolihii waxay maraysaa xanuunka ka hor 7,000, maanta waxay maraysaa 13,000. Marka guddiga waxaan usoo jeedinayaa inay la kulmaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kadibna golaha ay kusoo warceliyaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ku dhowduna waa inay dugsiyada waxbarashada iyo goobaha waxbarasho dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay buufiyaano kaneecada laga buufiyo. Wasaaradda faafinta lafteeduna waa inay ka qayb qaadaan wacyigelinta. Wacyigelin aad u weyn baa loo baahan yahay. Marakan ucoonkiina xataa qaaliyoobay oo iyaguna kasii go'aya dalka. Haddoonaadsan ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.